wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubaland ka dalbaday inay fuliyaan dhammaan qodobadii ay ka dalbadeen beesha caalamka. Warqad uu diray gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubaland, Xamse Cabdi Barre, erigeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ugu horreyntii lagaga mahadceliyey gudiga go'aanka ay saddexda maalmood ugu dareen musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelinin. Muddadaasi oo aad u yar marka loo eegayo doorashada madaxweynaha ka dhacaysa 22-ka bishan Agoosto, wakiilka oo qoraalkiisa ku sheegay in isbeddelada ay sameynayaan aanay weli buuxin tallaabooyinkii beesha caalamku ay kaga codsatay in la qaado si loogu kalsoonaado hannaanka doorashada Jubaland. Warqaddii aan bishan Agoosto aan ku soo diray aniga oo wakiilka ah saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, waxaan ku adkaynay muhiimadda hannaanka doorashada oo cad oo laysku raacsan yahay, layskuna hallayn karo, isla markaana la heli karo taageerada dadka Jubaland oo dhan, horseedi kartana midnimada bulshada Jubaland, ayaa uu qoray ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wakiilka oo qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in haddii aan la qaadan tallaabooyinka ay codsatay beesha caalamku aysan taageeri doonin natiijada hannaanka doorashada Jubaland, haddii guddiga doorashada uusan wax ka qaban arrimaha taagan ay ka walaacsan yihiin dhinacyada ay quseyso, waxaa jirta halis ah in natiijada hannaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee lagama maarmaanka u ah in la taageero xasiloonida iyo nabadda Jubaland. Layla Adam Farax, TV Star.